iyadoo badiba wadamada dunida ay sanadguul buu xusaan maanta oo kale maalinta caalamiga ah ee afka iyo ilkaha ayaa waxaana xafiiskiisa ku booqanay doctor cabdiraxmaan sogsog oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca ilkaha waxaan warbixin naga siiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta ilkaha iyo sida ugu fiican ee looga hortegi karo xanuunada waajaha ilkaha maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caafimaadka afka iyo ilkaha ee adduunka ay u asteeyeen f d i waxaan doonayaa inaan shan qodob oo muhiima oo caafimaadkaaga u muhiima aan bulshada la wadaago qodobka koowaad waxa weeyaan number one waa kaas kan waxaa la dhahaa tooth brush saddex siood oo loo isticmaalo oo ayaa jira oo aanay dadku isticmaalin oo qodobka koowaad haddii aad si fiican u isticmaasho ilkahaaga si rown ah oo wareegsan wax badan caafimaadkaaga uu ka tari doona haddii ilaahay dhaahdo sidoo kale kani uma baahna laba daqiiqo ka badan kani uma baahna laba daqiiqo ka badan laba daqiiqo ka badan haddii aad cadaydo ama ka yar aad cadaydo waxuu kuu taraya ma jirto haddaad ka badisana wuxuu sameyn doonaa in ilkahaaga uu dhibaato u geysto haddaad ka yareysana wax badan ma saameyn doono sidoo kale saddex jeer ama laba jeer ayaa la cadayaa ayaa lagu cadaydaa marka haddii waqtiga ugu fiican aad ku cadayato timeka limitka ugu fiican aad ku cadayato sidoo kale qaabkii loogu baahnaa aad ku cadayatana wax badan buu ku tari doonaa haddii kale wuxuu ku noqon doonaa harmful iyo dhibaato qodobka labaadii waxa weeyaan ee aan idinkula talinayaa waa tan oo caafimaadka afka iyo ilkaha u muhiim ah weeyaan luqluqashada tan haddaad weydo biyo kulul oo milix leh ayaad ku luqluqan kartaa weeya qodobka saddexaad ee idinkula talinaya waxa weeyaan ee qeyb kaga qaadanaya ee caafimaadkaaga afka iyo ilkaha qeyb ka qaadanaya waa dietka ama cuntada cuntadu waa muhiim calcium vitamins ama supplement ha ahaado ama ka cuntada ku jira ha ahaado waxay qeyb muhiima ka qaataan caafimaadkaaga guud ahaan gaar ahaana caafimaadka afka iyo ilkaha waa kow qodobka afraad ee aan kaga qeyb qaadanayaana waxa weeyaan waa biyaha biyuhu inta badan waxay qeyb ka qaataan in dehydration aanu qofka ku dhicin dehydration-ku wuxuu keenaa in afkaaga candhuufta ku yaraato haddii ay afkaaga candhuufta ku yaraatana waxa dhalan kara cavity waxa la dhahda ama suus ama dalool kaas oo keeni kara in ilkahaaga ay badbaadi waayaan kadibna xanuuno badanna ku dhacaan qodobka shanaad ugu dambeeya waxa weeyaan ilaalinta iyo joogteynta dhakhtarka ilkuhu waa kuu muhiim caafimaadkaagana waa u muhiim guud ahaan gaar ahaana afka iyo ilkaha waa u muhiim hadday tahay inaad mar walba check-up sameyso oo diyaariso shantaa qodob ayaan anigu la wadaagayaa dhammaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka waa suuban maxamed jaamac buutaan man tv hargeysa